aku dah ibu gadget aku suriak dah nama ni. كل ميت سنجب وكل ما هو طيادة في عن جيجين وحكي ليس وحك استوى دوجا باتا أديك يا جاري جابو شلال طيادي سؤاد وسريس سليدي هي جواري ذا نوع كستوى يهين كوا دوجو طيادة ونكسن إيا دمان قلب كقرح أنت جواري ذا إيا بليع دودا سيدو كلا وحيانا ما شك مغني لا باتش دي لجو ميري جواري ذا أو سهر سريس لجو جوا ذا جي أوجو كالي كل ما كل ميت سنجب شغاله فن قيمة معقولة إيا سودو وين تيدو جو قيمة حبنا له هذا بقيمة كوا بعد كل ميت سنجب وحيكو تالا وتدا كدم بيس سبيت الكجود يا مقالة هرجيسا halka qaybta labaad ay ku taalo isku iska iska jaraan wadada ifiya akhro iyo 150 halka qaybta saddexaad ee kulmiye sanjab ay ku taala agagaarka controlka caasimadda hargeysa hadaba wixii faahfaahin inta dheer waxa aad ka heleysa nambarada ku qoran shaashada wari aad doktor doktor wiima noqonayaa imko waxa iska furanaya macaamilka farmasi gaar loo leeyahay iska furanayaa sax oo waxa dani oranka gacanta lagu sidee biriga qalinka biriga horeysa balkaan hore kana gacanta lagu sidee birigii horeysay ah horya hadii sare birigii deewaan kugu naxayo xataa ku karkareeyo birigii allah yarxamee xaji xunta gacanta lagu sii gaaday doktorkii weynaayo si fiican xataa kuma intu leen isadu nolaatinyo hadii rahayn baa loo dhintay ku kala xataa gacanta lagu sidee karkaran ana igu sii daday naga sayu garatay maxaan ku gartay qof walba gaariga ugu horeeyo nolosha saxayo baabuurta ka dhixqana doktor loo kugu horeeyo gacanta lagu sidee doktorka uu ka wax dhixqana beeshinke ah ma ku sidee waad imaas ni gacanta lagu sidee ka wadaa waan kula soo hadlay kula soo xidhi doonaa dalalka qadar hadii la hebaa loo dhintahay ya hadaa markaan u ka nimaadna dhaqtar xumada ka jirta geeyeena balaan intu soo qaladaadkeenu inaga lafteenu aynu galo ka bulsho ahaan caalamka qofku markuu xanuunsado wadamada horumaray qolba la dhigaa emergency-ga qofka looma galo intu khatarta dhaafayo marka laga soo saaro ee qol kale la dhigo in la soo booqdo aad baa loo yareeyaa dad yar oo cayiman baa loo ogolaadaa qofka halkaas laga salaamaa lalama hadlo waa laga noqdaa bal hadaba inaga bulsho ahaan marku qof inaga madax xanuunsado sidaynu ku nahay iyo waxyaabaha aynu ku sameyno bal ila daawo khaas khaas oo bannikii ka warraba bannikii dawa iska bastiye la xalayna uu yar sakraado xal bal uu soo boodo waxa jiqana galmayn kolbana xal isku jijibinayba wallahi yaa nabiraad inta dhaafay ah il soo yeeshay anaa ka أيال ما يجي سام إحنا معنا يا توا أنت أنا كم تيجي كم تيجي أنا فش حالي سوى كذي بتشرع حالي سوني جاهي رحلة أنا جاهي نيو كتر لي ثانية وحالة كل بان كتر يعني واحدها وخلاص نقول مركز حنو صنتها حتى واحد سكة كايمانية وضيع شريركة قار أنا دولي جاركين مركز سكة جهد لي أنا في كابنان السلام عليكم يا حمد عليكم السلام كور رمى انك حنزني كور رمى ما حمى
qofka xanuunsan iyo qofka kale isku maaya ka mala wala soo doonay idina waa ku tul dhibaatooteeno waa dul fadhideen muddo dul fadhideen xanuunkiisana waan arkay inuu weyn wadkii waa yaqaanaa macalin weyd wuxuu yidhi mala waa xilliga soconayay buu yidhi ka udhig tabta loo hayaana waa tabtii xaaji cabdi cabdilaahi allah yarxame jaadadagna laguma waara jiljilicna looma dhintay intuu sida ahaaba boqolba ku tul dhintaye waldaydina ilaahay idinkaa jirtay intuu dhan u dhacayo oo idigla soo socodsiin waa run waan xanuunsanahay mana kici karo laakiin haddaan kici lahaa waxaan samayn lahaa sidaan waa maxay sidaan inio mana qof xanuunsanayahay maseetiin meesha maad ilaa maxaadiga soo doonteen mid baa lugtay taabanaya mid baa madaxay taabanaya ma muuskaariyoon lagu sidaanayaan ilaa maanta mid laba sharaab kira lagii keenay mee falaashtan shaahid meesha dhigta waa maxay maan qaylaya meesha mar waxaa darad madaxay gala dhacsad ilaa maanta kol madaxa kol ma biri kulaatay baanay kolo madaxaadi garofanaysa kolo madaxaadi garofanaysa miyaana qof xanuunsanayaan waa maxay sidan adigu maxaad kolo lugta ila kor qaadasaa kolo gacanta ila maxaad ila walaaqas maxaad iga baadhis markaa mid labaad aad waxaad weydii ninkan waayo keliya kaasi wuxuu ahaa dareenka gudahayga ku jira balse min kici karayo waan iska jiifaa waxay doonaan bay igaga dul hadlayaan madaxa iyo mijaba way taataabanayaan kolbana qof aana weligii arag bay isoo gelaya qaarkood cuntada dusheeda tallay cunayaa qaarkoodba waxbay samaynayaan qofku markuu xanuunsanayo marka laga yimaado xanuunka haya waxyaabaha ugu badan ee qofka dilay waxaa ka mid a baqashada qofkii xanuunsanaya oo xanuun la tacaalaya halkii niyadda loo soo dhisi lahaa niyadda loo kabi lahaa la dhiirigelin lahaa xanuunka inuu ka badbaadayo ilaahay la xasuusin lahaa waxaa lagaga dul sheekaynayaa hoog iyo baaba sidaanuu noqday kaanuu noqday hebel kalaa u dhintay qofka waxa ugu badan ee dila waxyaabaha ka mida waa baqashada dhakhaatiirta caalamka qofka waa laga ilaaliyaa in inta uu niyad ahaan iyo caafimaad ahaan soo kabanayo in wax laga dul sheegsheego ama hadalka lagu badiyo inagu se taa cagsigeedaynu haysanaa haddaad eegto dhakhtarnimada ama farmasiyada iyo kiniinada waxa ugu badan ee qaladka inuu ka aaminsanahay kiniinka sida raashinka billaha inuu soo guranaa xaafada lagu sii qoraa jira farmasiyada inta ugu badan buug baa loo samaystaa xaafadaha kiniinka waa lagu sii qoraa waana xaqiiqaan arkay midda ugu xun ee inta ugu badan aan ka hadlana waxaa ka mid a qofkeenna soomaaligaa ee dhakhtarnimada soo bartay waddanku doonaha ka soo barto meeshu doonaha ka soo barto halku doonaha ka soo shaqeeyo dadkiinu iskuma aamineen waxaad mooddaa inuu inagu istilayno laakiin nin cadaana haddii la yidhahda wuu imanayaa ama rekoordka laga sii xayiisiyo laa dhakhtar hebel buu imanayaa iyadoon la isweydiinin xaggay ka yimaadeen dadkan cadaanka iyo maxay soo barteen iyo maxay wadaan dadka gebigoodu tigidhaday sii wada goosanaya sida xoolaha tartan baa la wada gelaya waa dad kalarka cadun aaminsan waxaad mooddaa ina nafta inoo haya markaynu soomaali dhexdeenna saarnahay ee keenni wax gaadhi aynan dhiirigelinayn keenni shaqada ka fadhiistay intaas sanood soo waday aan la fadhiisino retirementki aan la siinayno dhiirigelin la siinayno xaflad loo sii qabanayn innagu innagaa isla hadhnay waxaan garan lahay xilliga soomaali meel ay gaadhi doonto xilliga ay wax noqon doonto markaynu inankeenni ka jeclaanay ku yaro cadaan ah oo wax ilaaliya wuxuu yahay aanay jirin keenni wax soo bartay dhalinyarteenna nin kasta wax baranaya ma haysto boqolkiiba boqol inuu shaqo helaya boqolkiiba boqol inuu meel ka horreysa ama meel ku helay way iska socdaan dar ilahay haad ilahay ba iskaga socdaa yacni waa inaanu hallaaguddi ummadda dawooyinka ka kantaroosha waa inuu helaa guddi ama dowladda ka socoto ama hay-adaha ama ka socoto meesha doontaha ka socoto dhakhaatiirta eegta tayadooda halkay ka soo baxeen waxay dadka ula yimaadeen iyo waxay dalka ka soo dooneen waayo haddaynu cid walba isoos dhigno wax walba isoos dhigno dad lasoo nacay meel walba inooga yimaadaan kiniinada laynagu socodsiiyo talaalada laynagu socodsiiyo wax kaloo kastoo adduunyada soo baxay inaga tijaabo laynaga dhigaysa inuu jiirnahay sida laababka oo kale mushkiladeedii dhibaatadeedii leedahay waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum. حجي ليس لا نعي.
dhacay.